y kuxigeenka ciidanka booliiska <laughs> ee soomaaliya ayaa waxa ay qoraal ku baahisay barteeda faycebook iyadoo ka jawaabaysa su'aal uu weydiiyey wiil ay xidhiirh hore u lahaayeen <laughs> kana dalbaday goorta ay isguursanayaan balse qoraalkaasi ay ku baahisay barteeda facebook ayaa hadal hanweynka dhaliyey guud ahaanba baraha bulshada haddaba qoraalkan ayaa u dhignaa sida tan waxay tidhi xilka iyo xubbiga kala dooro waa qiso dhaba waxaana qoray taliyaha ciidana taliya ku-xigeenka ciidanka booliska ee soomaaliya janaal sakiye xuseen waxay tidhi wiil aan saaxiibba dhownahay ayaa maalin igu yidhi saaxiibay rag badan oo gayaankaagah baa guurkuusoo bandhigtay ma iska aroostid waxaan dhahay bay tihi inaan xilkan hayo iyo inta goor ee aan xilkan hayo ma aroosi karayo sababa jira awgood wuxuu yidhi maxeerka booliska sidaasi ayaa qaba mise waa jeebkaaga waana buufis badan tahayee warka xaqiiqadiisaysii waxay tili sakiya oo ah taliya ku-xigeenka ciidanka booliiska ee soomaaliya intaan qoslay ayaan ku dhahay ni yahow waxaa la aroosi karin inta aan xilkan hayo waa saddex arrimood awgood saddexdan arrimood ayay ku soo koobtay taliya ku-xigeenku in haddii nin muxaafid ah aan is-aroosno waxaa la leeyahay waxay xilka ku heshay oo ay xilka ku haysataa odaygeeda odaygeeda ayaa tiim nabad iyo nolol ah hadduu mucaarad yahayna waaba ka fahmi kartaa bay tirhi xaalku sida uu noqon karo qodobka labaad ayay ku sheegtay genaraal sakiya haddii nin qaraabada ah aan is-aroosno maadaama tolka ay firqo badan yihiin firqada kale aan ka aroosay mooye inta kale way cadhoonayaan haddaa u cadaalad faro oo wixii qaraabada ah aan ka bootiyo tolku waxay u tegayaan madaxweynaha waxayna ku dhahayaan madaxweyne xilka aadna siisay reer kalaa ku shaqaysanaya haddii aan sarkaal iyadoo tiri qodobka saddexaad haddii aan sarkaal iga darajo hooseeya aan arooso aan guursado waxaa la dhahayaa miskiinka inta ay digtoonow gelisay ayay aqbalta xoog ugaga keentay ragga aan isku xilka aan nahay badankood waaba rag idhali kara oo tabar ma u hayo in kastoo da'ahaanaan isku dhow nahay jeneraal odawaa haddana iskuma xirnaan karno waayo laba jeneraal oo dabeecad kulul ayaannu nahay haddaa isdagaalnana waxaa aroortii lagu soo toosayaa harimcad iyo gorgor oo dhashiika isla dhacaya waana la arkay gabarh iyo wiil taliyayaal oo ciidankooda ah is dileen iyagoo u kala helinaya mid walba taliyihiisa sidaasi daraaddeed intaaan xilkan haayo waxaa ii furan oo keliya sabirka iyo soonka waa inaan samro oona soomo ayay ku tidhi dar alle ayuu u qancay wiilkaasi ayay ku soo gaabisay qoraalkeeda jeliya ku-xigeenka ciidanka booliiska ee soomaaliya general sakiya sidaa daraaddeed intaan xilkan hayo bay tihi waxay furan oo keliya waa samir iyo soon wiilkii dar alleh ayuu u qancay bay tihi saddex bilood kadib xalay ayuu isoo wacay wuxuu yidhi saaxiibay warka maalinkii hore aad igu dhahaysay ayaan soo xaqiiqsaday maanta oo maxaa dhacay ayaan ku idhi bay tidhi wuxuu <mucho'> igu yidhi guddiga doorashooyinka oo la ysku haystay waxaa ku jirtay gabar sidaa odo oo kale aad u firfircoon waxaana guddiga looga saaray hebel oo ay qaraabo dhow yihiin ninkamidninka mid, ninka mid ahna ragga dalka ugu sarreeya ayaa shukaansada marka waxaan qirtay bay tidri oo aan qirayaa buu yidhi in xisaabtaad isku dhufsatay ay saxan tahay ee markaa xilka kasoo degtid ayaa tartanka bremier leiguga generaalada aynu sugaynaa xilka xaragadiisa aragteene baa nala eega xanuunkiisa intaa xil haysid xaalku waa samir iyo soon ayay tiri marxaladan waa dhib haysataa keliya keli gabdhaha xilalka sarsarehaya ragga dhigaheenna ah xaalkoodu waa baytiri sidan oo kale marka ma guursan karo ayay tiri haddii aan guursado taliye iga sareeya ama taliye iga hooseeya waxaa la dhahaya inta madaxweynaha loo tago booskagii reer ayaa ku shaqaysanaya marka ma guursan karo bay tii intaan xilkan hayo daawade adiga talooyinkan iyo saddexdan qodob ay soo dhigtay taliye ku-xigeenka ciidanka booyiska soomaaliya janasakiya xuseen say kula tay adiga riaaangu